waxaan u soo baxay sida gurmad, waxaan la kulmay gabanayaasha u taagan wajeer dhammaan. Waxaan arkay ninka cadaaladda ee doonaya reer wajeer in wax loo qabta inuu yahay His Excellency Maxamed Ibraahim Cilmi. Wajeer qabyaalada baabi'isay, waxaa baabi'iyey musuqmaasuq. Wajeer maanta fursad ay leedahay in la beddelo waxay mas-uuliyad ka saaran tahay aniga iyo idinka. Waxaa macquul ah mid kula ilmaadeerro ah ama aniga ila dhashay inuu taagan yahay, laakiin waxaa ka sii muhiimsan maanta yaa reer wajeer wuxuu qaban kara sooma, yaa reer wajeer midayn kara, yaa reer wajeer midayn kara, yaa reer wajeer midayn kara, yaar horumar gaarsiin kara, yaa musuqmaasuq baabiin kara, yaa qabyaalad dabarjari kara, yaa agoomaha u naxa, yaa diintaada joogsada. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan doonaynaa reer wajeer in la mideeyo, horumar lagu mideeyo, reer wajeer inay deriska leysiyaan. Macnaheedu waxay ka mid tahay inaan soo dhisno Maxamed Ibraahim Cilmi. Reer wajeer, ninkii tusbax iyo tooba diida intuu aadayaa adduuni aakhira intuu aadayaa, tusbaxaan idiin keenay calaamadayni waa tusbax. Manifestogayni waxaa gudbin doonaa gabanarka. Waxaan inka codsanaynaa taariikh 9 bisha 8 inaad kurihiina nasiisaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan idiin helin reer wajeer daanahay. Ma ku heshiinay? Codka ma nasinaysiin? Tusbax iyo asalaamu calaykum.